بما ما تري سببيرت صومال إذا جهات كلام هدي لكو شفالنا يوم سكي كو شرا هدي لكو شفالنا يوم هبر هبر أدى كو سلامة يا عمر يرو صومالي ذا جهاد قلا ماشي قوشو اي تعلي ذو جهاد قلا قلا جهاد قلا أدي أد با إدي السلام آيا وحن أم لين آيا إنا إما قشان إر وإدي السلام آيا شعب كسوماليات محل لها تليفون كو استاقا يا وحن أم لين آيا حوغا محن كنا وحبا كقلدن با أم لين آيا وإدي السلام آيا وحن كرت وين آيا إلا إما قلو جمعو وناكسن عيد وناكسن إنكستوي هدا إيه ويكند تهي وحواي ويكند وانا اكسن بايد الله هاي شقوين كي بان كفر لنا وقريها نشوقنا ما دام الدي آن نلش شيء اسكتشوقنا لغن كودو وشمعها ويهي سبت دي أحد مركا نصينا وانا اكسن بايد الله هاي عيد وانا اكسن بايد الله هاي عيد مبارك إلهي هاي إذن حفظو ميلا تشوقتين بوائد السلام آيا كل واحد شعلها إناد إمقليسان دي هدي أن مقلين يسوع قرأ أو حتى هذا لقمة مقلاية أنت كذب وحائد الله يا شعب الصومالي يا دوب إن هرت وائد السلام وأنا إيدي دعينا يا أنا إيدي كتير وحن لا إله شعب الصوماليات وحوي هذا كور وحال يرد دين بالوطن الشذي دين مركز وحال يرد دين كيبا وحال لوصو شيغو اللي يرور دينو والغو تشضيو بلاي اكوغو لعي ربطو او دي هبر دوغاق باكو تشطي انتي هبر دوغاق هيدوحي كو تشط اني كدش اني كعنطو وحال يقولفتان ادق مولا هانشرين مركا سوير ماشي اللي يقو تشنا يا الهي سو متشوغ مركا وحان لاي هاي شعب كرسير سو مالي قلبيد بانهور تكوهر مري هاي شعب كرير سو مالي قلبيد دين تا حتى ويشيغيسا معنه قاعدة عادية أه أو معنه علم النفس ويشيغيا دادكو هدي أي تفرار وقسيهين مقول يستان واتشبا يستان مدى ذكالة قون كاحوك بضن أو ربا إناي عكتو هوستو دوكو قليان مركاتكو هيس أتكو هوستيرتيد انتي نسكو قومي يدى أو دقان كاس وضله أما أول كاس أما الدولة داس أما دي أي درس كليهن قون كاتشن سيدو أو ربعين يكو هنددان أو أول كاقا قاتان أو هذيك كو دلان وحا مقدس واتش مقدس هدا دين ودقالم يسيد يهدا ودريد ودقالم يسيد يهدا طول ودقالم يسيد با انتبا إناد مدي سنتهي هدا دا حتى مدى دا كالي dagaal markii la dhaho dadku waxay moodayaan xabad la rido ma ahan xabad la rido dagaalku dagaalku xabad la rido kaliya ma aha dagaalku waxa weeye dadkaaga midayso inaad dadkaaga midayso siyaasad aad u fahato iyo qaayida aad boqolka sano oo soo socda iyadu de Soomaalida waxaan ahayn waxay fiirisa long term wax la dhaho mustaqbal dheer wiilkaaga wiilkiisa wiilkiisa adduunyada
هذا مركز ده سكول وات صادق تندت كي نقربها تشوجا آه معنيه تاريخ ده كلا سومالي مركز سومالي اللي تشوج تري دت كواوين ولا يرضى يرضى معها أنا دت كواوين وحوي تاريخ ده يتشقرافيك سومالي تاريخ ده سومالي اللي دي جنتري لابو مركز الدنيا ده كلا تاريخ ده اللي دي جنتري مركز تاريخها مركز فيرست وحوي قانون مستقبل كصوص عدا كفكرين ولي قد مقولة استان بقول سنة صوص عدا وين كفكرته ما حيتها مركة ما أهان مركة إنا حبت ردد أو عاطف قشد وحوي إنا كو تتكا مديسد هدي إنا مركة غير صوما بيضو إنا مدوبين أو عدم عدان إن قارنا إنو محاكو لهاي توبية هوست كقلو oo walaal baan ka dhigto ama se wax la cuno kii kala soo jaajuso ee midba marba la isticmaalaya ugu dambeyna waa la idin baabiinaya who is next who is next who is next dhulkana waa la idin ka qaadaya awalba dee dhulka xoog baa la idin ku haystaa adinkii dhulkii oo waad firq firq lahaydeen hadda waa aragtaan mar walba mideeda kale hadda shidaalkan idin soo baxay qaalis weyn buu idin ku hayaa ما فهمي سأ وحلا إيش شيء معلن تيروني ويوم كايو حتى محنكو لهاي تو نقولي يركع إن لقاه لي محنكو له ماشى اسمع لي مادة ده لقاه سمعيو جاس كماشى لقاه لي ما فهمي سأ الدون كورن با معني سف إذا نقول سوتشرة يا لو قول سوتشرة وحنا ملايين يا رير سو مالك قلب إنا يسطر ما يسديد مليون أما هو سديد مليون أما هو سجل مليون سكو العلس ما فهمي سأ Somalia di kalau harta hidup kamera badna, wajib guna wajan itu 10 million, hadai ugu batan. Inta hadai dal kecuk teh, wajib kalau kahai, wajib mesir di. Marka, wajah itu layah, wajah mihim ah, wajib mukaddes ah. Ina cif cif uheshisan, kabil kabil uheshisan, cama cama uheshisan, grup grup uheshisan, ilahai umat uheshisan. إنا ماشين ماشين أتشوكت لا يقدونك أنت اللي جرجيو لكن هو إنا مضي سنتان ومقدس دينيا أه ومقدس تاريخيا أه تذكر هذاي تفرار قصيه ويسمى ذي سنين وأولم معطي فيري هذا هذا مضي سنتين أو عاد وش مذا عاد أرتك تان تذكر إذا جمي سنة يه ويسدد إذا كده حلين معنيه إذا كله شبيه أو الشقية أو إذا الرفادية أو معنيها ديس إذا كله حلين وحكست أو إذا كله شو حقوقه بي إذا أو قرانا يعني لبو من نبدأ وح كسر حجة أو لبيا رير سومالي قلبيه وح لبيا عدالة عدالة ده مديسة عدالة ده مركان كله يعني عدالة ده كلية ما عن إن شغل إسسيو ما معنيه تاس معها كليه إن معنيه جوويه ميشة دجنا مدحوينا لصيو إن محنكو لهاي تعبسميه ميشة دجنا مدحوينا لصيو إن إساقي ميشة دجنا لصيو هويه دجنا لصيو أو سمرانك دجنا لصيو عيسي دجنا لصيو أو هرتي دجنا لصيو أو مريحانك دجنا لصيو أو ساس معها معنيه تاس معها عدالة وحوي وحمنا فعالة إن ما لقيب صدق وحي منافع عادو أدهشان إلا قيب صدو سيسيمان إقوى بفهم إيسا وحي آدي آد باكو سلامي شامع آدن قراندون آدي آد باكو سلامي ولالكي إن سي إقوى للو قيب صدو هدي آدنان سي إقوى للو قيب صدو وحي أدهشان إلهي إذين معني إذيهي للميو أوات شبايسان ما فهمي سا هدي إنان من مدي سنين أو كلا سعطانا إن واتشبي سا آدياد بنحيا ودنو كو سلامي مدح مدح سري مدح ذي ذا آدياد بكو سلامي إلهي حكو الله كو حافظه ولا شيء آدياد بكو سلامي ما فهمي سا مركب وحن لا يهي ور وحد كسب بلو ذا النبي محمد عليه الصلاة والسلام مركي إن دينتا لكي لو كينيي وحا لغو يري رير كاغا كسو بلو إهلا دادا كسو بلو
عاقلة معنيه ضدك معنيه فم الكاجة يا قبيل كاجة كوحشي درس كاجة كوحشي سا أص عمرك سا ضدك وجرسي والهير صومالي قلبيضه فم الفم يا قبيل قبيل يا تشف تشف وهشي كبعلي كر أص على سيدا دول انتين مركز واد اسكو قسبنتين واد اسكو قسبنتين اسكو ميل بان كل ما نايسا ما فهميسا عدو با إذن ولا هايستا عدو با إذن ولا هايستا إن المدودان وصن وحي آد صوم مرتين آد وحكا براتان إن واشيغ معانت واشيغ وحنو ملايني وماذا كتير الماشا ما فهمت مركا إن وحن ليا شنطة الصوماليات او محن كنا هاي تقبوية اما ها هذا اما عيد كلا ها معني ريرك إذن كوير او محن كنا هاي صدح هذا بقول قف كتشوكتو وإنو حقوق دي سهلة حقوق دي سوا إنو هلا هدي آد محن كنا هاي تسكو عدالة فشان او محن كنا هاي متكي ميشا ستوغ مركز او عدالة فلدتك سي إقوال معنى ما لقفك كفر دي ميشا لكن وحا مهم إن أي عدالة هلان كوا محكو نهاية ما تشور التجار يكون ما ينور التجار أو أي عدالة هلان صبفتوا نقول كلام ملا نقول كاسي ليه صدق هذا بغلق فريرك ككوبا نقول كاسي ليه إنه إلهي كوا أبورا ما شاس إلهي كوا أبورا أنت أدونك كتجاريان مرك وين يقول كود عدالة كهلا هذيك كلا سو ما لدو وحي كوا مهما هذا رجع عدالة ويا سيدي عوش كليا كران لكبر تبي وا ما إلو من كران لكبر تبي هويه كم دية وبيش هوي ما فهم إيسا كران ل يوم حن كده هاي تو هبر جذر أما مريحان أدو عدو ربها هذا ومضى الصوماليات ودن وهل كاتجن وحوي إن إيه هشو مدي هذا كله رير صومالي قلبيدو ضد إذا كبرن بعد هوس توكتان واحد هوس توكتان بقول مليون معني هي أدين كهدي الله أدين كرها وحنو ملايين يا سجاشن مليونين يكون دويهين سو واحد جرتين معها مرك واحد إذن الله يقوم ينبدي إننا إلى الصدى إلهي بقرآن كيسو وحو كل إياه إن ضدك هو شعوب يوم حن كل هاي قبائل له ها معني قبائل له يوحن إذا كرنا يا شعوب شعوب مركل الولاية وقومية ده قومية ده الصومالي ده قومية ده محن كل هاي تو تلوها قومية ده محن كل هاي تو أرمضة قومية ده أمحارة ده قومية باتهين قومية نمدي إنه هضيت لهم طعام الله إذا صار نح قال الله إذا لين قديونا وإذا نمات شرتين كين وأول ما نيسا لول عاد يا رتان وتكون منافعتان وعرورتي إنه نحلا إسكنافي هذا قومية نمدي إنه أي أنتو وإذا نمات marka maadaama aad dad yar tihiin Soomaalida halka aad deganay oo aad tihiin 8 milyan 9 maxaa ku dhahay 8 milyan ay macnahi gumaysi aad ugu hoos jirtaan oo ay idan haystaan waxa qasaba in aad qoomiyadnimadiina ilaarsataan oo dadku aysan idin ku dhaxmalmin qoomiyadaha kale oo maxaa ku dhahay aad iska ilaalisaan inay intay afkiini bartaan oo qabiiladiini sheegtaan oo idin dhex degaan oo idin ku dhex milmaan ay markaas maxaa ku dhahay idin dhexal wareejiyaan oo adinkii meeshii aad minority hadhow ku noqotaan oo adinkii aad ku dulmanaataan marka sidiina saa u noqon qoomiyadnimadiina ilaalsada aad iyo aad ba maxaa ku dhahay ku sharfaya walaashay macaan axya wadare إلهي هكو الشرف وحان لا يا مركا ور أنيق الدردارة وحا إيقا صوماليا كفيرية تفرارو مركي هوية ميل وشيستي دارود ميل وشيستي قبوي أيقا بالدلمنا أو صومالي دا وحا وقبضا أو محاكو رهاية ما أنت حالكا لغي وبيش قبوي يددك محاكو رهاية وشرف بدنا وحسو سارك لهايو أي أهيت صومالي دو إلي ميل قليسو oo macnahe maanta Soomaaliya ka dhigi laha taajir ka dhigi laha waa beesha gabuuy iyo beesha jareer weyna la dhaho oo wax soo saarkii leh oo beerihii maxaa ku dhaafala oo guriyihii dhiso injineer dar ilaahay ah ayagoo waxba baran bay injineer yihiin oo wax walba ku sameynayaan
ماشي مركا لو سمين لها محن كنا ورشدي ادي اد با كو سلامي اجمات تيست ولا شيء الا يا كو شرف ماشي ورشدي لو سمين لها لا شرف لها وحبرش لو دير لها كور لو سو قادي لها سيدي ودنكا اي هرمر او غارسيان وحا لا يري وا لا يسا وحا لا يري وا تومات وحا لا يري وا تشريخ وحا لا يري وا محن كنا 4.5 وحا لا يري وا رير حمر دولكودي با كو قبسناي ايغي با يسناي دبلهودي با نيري محن كنا هايت ما غورسنينو ilaahay marka dukun daakun buu naga dhigay anagii qabiiladii lahaa waa talin jirnay iyo waa laandheer aanahay waa asaga dukun daakun ka naga dhigay aad iyo aad baan ku salaamayaa jin cumar chaani chaani miya ah chaani cumar waa asaga dukun daakun ka naga dhigay ilaahay aan gaarnay gabdhahayaga jamaican loo guursaday gabdhahayaga inta ilmo laga dhalo baantayta waad arkayseen gabdhihii nairobi ka ooyay gabdhihii soomaaliyeed oo de markii aduun aduun ahaa boqolka geela laga bixin jiray boqolka geela laga bixin jiray iyo qoriga iyo baarqabka laga bixin jiray oo aan la heli jirin oo dheemanka ahaa in jiib aan maxan ku dhahayto ee loo bixiyay clean and jiib oo chemical shiinays iyo maxan ku dhahayto dhinka guusanaya waa ficiye kii soomaaliga ahaa ba macnihii bahdilay sababtoo ah ilaahay aradiisa lagu dhacday markii aan ummadayadii xaqirnay anagoo dhul hodana joognay anagina tafaraar kugu dhacay marka reer Soomaali galbeedow dhulkaas waxa weeye ee markii aadan cade lixdankii uu dawladdi u haystay aadan cade wuxuu sameeyay Soomaali galbeed Itoobiya weerar baan isku qaadnay dadba waxay dhahaan Itoobiya qalad baa loo weeraray 77 Itoobiya qalad looma weeraray 77 Itoobiya waxaa loo weeraray dhul baan ku haysan dadka iyagaas aan ku haysana maanta ay xasuuqayaan qaarna ay adeegsanayaan qaarna ay leenayaan ay sticker ku dhajirayaan macnaheedu waa xoolo meel ugu jira qaarna sticker bay ku dhajirayaan qaarna ayagii bay adeegsanayaan qaarna way ku dilayaan defeat and rule baa la dhahaa waa gumeysiga tababtiisa iyo macnaheedu waxyaalaha uu ku adeegtay waa defeat and rule ma fahmaysaa marka maxaa la dhahaayto wuxuu yiri Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo aan cadda dawladoodi dagaal baa intay ku soo qaaday ayadoo rabta inay tirto waligeed iyo alleed marka qarni joogtaba waxa weeye Itoobiya saasi u xasuuqdaa dadka Soomaaliyeed goday iyo jigjigo iyo maxan ku dhaha waash iyo maxan ku dhaha meeshan nagayle Soomaalidu joogtay oo dhan bay xasuuqdaa dambaskay ka dhigta waayadii dawladda Soomaaliya xornimasho haysata sanad miyey ahayd dagaalka isku qaadeen wuxuu ku jiraa waad ka dhageysan kartaan YouTube kaad ka dhageysan kartaa markuu leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaake gacanna doorasho markaas doorasho soo gashay 4 sano miyey haysteen wax saasa wuxuu yiri gacanna waa ku dagaalamayna taariikh mideeda kala dadka Soomaaliyeed oo taariikhdiina waa inaad akhrisaan taariikhdiina baag waa inaad u laabataan hadii kale waxa dhumaysa qoomiyadnimadiina maxaa ku dhahayto hankiina dignitygiina lumaya si kastood u yartahay waa inaad taariikhdaada aad akhrisaa iyo waxaad ahaan jirtay iyo dhulka aad leedahay iyo qoomiyadnimadaada marka wuxuu leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke dawladdi aadan cadda ayagoo doorasho ku jiray Itoobiya waxay dukun daakun ka dhigtay dadka Soomaali galbeed dawladdi Soomaaliya dagaal bay gashay ma fahmaysaa maxay muxuu yiri hadda codkiisu waa ku jiraa Cabdirashiid maxan ku dhaca Cali Sharmaake Ilaahay naxariis jannaasiye gacanna waa ku dagaalamaynaa buu yiri gacanna maxan ku dhaca doorashadan ku galeynaa ma fahmaysaa marka anaga Itoobiya wax kale iskuma haysana dhulkaas unbaan isku haysanaa hadda Kenya oo kaleeto weligeena ismaanaan weerarin sababta ay tahay waxay ahayd Kenya dadkayaga ma leen jirin Kenya dadkayaga ma leen jirin Itoobiya macnihi waxay waa dawlad fajiista ah oo ku dhisan boqortooyo boqortooyo iyo gumeysi iyo dhulboob iyo macnihi waa dawlad fajiista ah iskuna qabtaba geeska Afrika inteeda badanina ayadu leedahay hadda qoomiyadda amxaara la yiraahdo waxay aaminsan yihiin in ay Abasiya wax la dhaha ay tahay geeska Afrika oo dhan oo ayagu leeyihiin dhaxal ahaan ayagu leeyihiin haddana oramaaba ku soo biirtay ma fahmaysaa adigusa waxaad ka fakaraysaa war maantaan kursi qaadanaya maxaan ku dhahay ta bari baan maxaan ku dhahay ta xoogaa lacag xadaya war maxaa ku dhaxal ah dad waxaa jira hadda Yurubtan waxa weeye boqortooyo ahaan jiray oo dhulka Yurub inta badan lahaan jiray maanta dhul male waxay ka tuugsadaan wadooyinka
ها وانجلا وانجلا وا اوغي محمد سياد بر الله ونحرسته انو ساس جس ليك ذات ان كدحي حسوقي وانجلا جس ليك ذات و خيو يرادينا 4 الى 20 كسا 4 الى 20 ساعه بيري ان جوجين ددكنا و خيو يري ان سين حقوقودي وا ايد سو ويرريا دكو داكم بايد كدغيا وا اسغي لها هدا يوتيوب كغش كاني و خيو كيري كو قور محمد سياد بر Kenya wuxuu yiri anaga Ethiopia no daran biir Kenya Ethiopia markaan Soomaali galbeed soo xareyno Kenya gabdhahayaga aanu direynaa biir dhulka Kenya haysto yiri waa dhul aan haysano kale inkastoo sadex ku xisaabtamin waxaan inay dhacayaan Maxamed Siyaad Barre Ilaahay uu naxariistay waxa weeye de Soomaalidu kamid yahay Soomaalidu long sick kama fakarto maxaa dhici doona boqolka sano soo socota tan miyaanu xog badnaanayna isma lahayn dukun daakun baa inta iska dhigtaan oo tu faraaruq idin ku dhaco baa maxan ku dhahay to dhulkiina keyaati xataa badiini soo haweysanaya keyaatiga caruurta u leen jirtay hadda markay Soomaaliya burburtay wiilashii booryaanta ahaaba intay qaateen boqoriyihii ka qaatay qoriyihii bay ka qaatay iyagana waa dhangadeeyay iyagoo qoriyo haysta taangiyadii bay ka calaneen marka keyya waxa waaye ma ahan dawlad dagaal u sameysan waa fulayo hadana ma ahan dad aan isku nambe dhalan gedin kara oo na dhex gali kara kushiti ma ah laakiin qoomiyadda Ethiopia waa kushiti waxay leedahay fikir badan inay intay na dhex gasho qoomiyad ahaantayada na bedesho ma fahmaysa waa dawlad fajista ah oo maxan ku dhaa gumeysi ku dhisan oo aaminsan wax xun aaminsan ما فهمي ساه مركا وحان إذن لايا وار أنقيبا قيل قيل كتيرنا دولد دي حرطة هايد إيه صوماليا جمهورد دي حرطة هايد وحاسنا ساسنا وحان نقرد ديقاي تفرارق وعن تفرارق صنعي ما فهمي ساه وحان اللي يراد كورنين ريمدوغا وحان اللي يروار ريركي أهل كان دقنا يدين أو ميل ديقا اللي ودد دقنا ديق وحان لدها af Soomaaliga dadkii aan lehjada lagu kala hadlay meelaha inta roob kaddo oo umadu isku timaado oo meel kooban ah marka waxa la yiraahdaa hebel baa idin soo weeraray markaas uu cirka soo duushaan meesha ay ka galayaan baad ka galeenaay marka dadka reer Soomaali galbeed waxaan leeyahay war adinka isku dhan hal qoomiyad baatiin qoomiyadnimadiina ilaasha maadaama aad ku jirtaan aad ku jirtaan gacan gumeysi dad idin ka badan oo qoomi isku qoomiyad inaan ahayn haddana aad isku jiniis tagtihiin isku midab tihiin oo idin dhex gali kara oo dhulka markaas ka bacdina si dadban idin kala wareegi kara gabigiinaba idin harqin kara anagiiba baqayna adinku xagee joogtaan marka waxaad ku qasban tihiin laba waxyaalo cadaalad qofka wuxuu kumaaya micna male qof baa kursiga fariisanaya laba qof ma fariisanayso qabiil ka fariisanaya micna male ilaahay oo meeshan iyo 10 nin oo ilma adeera ay fariistaan midnimo waa muqaddas weeye hadii kale ta cirka idin ku soo wada dumahay nin walbana dhulka la go'aya ninna macaashi mayo midki xoogaa xoog badan oo reerkii balan baa xoogaa si firq dhahaya maxaan ku dhahay sida loo kala yaryaha la idiin tartirahaya sida maxaan ku dhahay loo kala xoog weeyaa la idiin tartirahaya baad u sii kala firq firq dhahaysaan ugu dambeey waad dabar go'aysaan ma fahmaysaa Soomaalidu tan cadaaladna waxay tiraahdaa rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaa hadaa cadaalad 300 reer ay ka joogta meesha ay waayaan gumeysiga ay la soo safanayaano way idin dhabar jabinayaan ma fahmaysaa cadaaladdu waa muhiim ilaahayna wuu idin heelinaya cadaalad hadda heshaan hadal cadaalad samaysan ilaahay wuu idin heelinaya bal dadka iska daaye xataa xoolaha waa inaad cadaalad u samaysan xoolaha xayawaanka doofaarka ku nool Soomaali galbeed waa inaad cadaalad u samaysan oo markaad xoolihiina waraabsataan waxa weeye asagana aad biyo siisan ilaahay baa idin ku naxariisanayo cadaw kasta ilaahay idin ka filan وين العداله اد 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 يا اد مخان كو دحايتو اد اد او مخان كو دحايتو فيرسان او اد اسعاوينتا غوبل بو غوبل كو كا قيرات بدن ياهي غوبل كا قيرات كا ير وا انو عاويا وا اناد اوغاتان ادينكو اناد هل قوميه تيهين هل قوميه قوميه الهي با قرانكيسو كو ييري وخان ادي كا دغا شعوب قبائل
شعوب يا قبائل دت كان وحاتين دت كدوان او قوميه صوماليه لا دهو قوميه دت صوماليه ما فهميسه قوميه نمدينا الى الصدر هلكاس اد بان ugu cilcelinaya soomaalidu waxay tiraahdaa gudintaan ay hadana gobolkay kugu jirin imaada gooyseen waxa weeye hadii aadnaan maxan ku dhahay taqaarkiin uu gumaysiga la soconin waxa weeye xataa gumaysiga waxaad ka heli kartaan ood ka qaadan kartaan waxba aad ka heli kartaan wax badan oo xuquuq aad ka heli kartaan haddii aad midaysan tihiin waa la idinka baqaya markaad midaysan tihiin inaad u shiraysaan buu moodaya inaad maxan ku dhahay ta afgambiraysaan buu moodaya hadduusan war idinka helin oo qof u kala dhuumanaya miduu ku shaqaysto halkan far markaad noqotaan waad dhargeysaan ilaahayna wuu idiin hiilinayaa cadaaladdana aad samaysaan marka waa muqadas cadaaladna inaad isku samaysaan maxaan ku dhahaye to ee aadna midowdaan tan xoreynta ah ama se aad hadaad rabtaan inaad xorowdaan oo aad gees u istaagtaan xoreyntu xabad keliya ma ah xoreyntu waxaa lagu xoreeyaa midnimada laftirkeedu waa lagu xoreeyaa haddaad midaysan tihiin soon or later haddaad midowdaan oo halkaa far aad noqotaan reer soomaali galbeed oo waad xoroobaysaan taas waa biyo kama dhibcaan weeye marka aad midowdaan oo aad hal muuqif yeelataan oo aad maxaan ku dhahayto midka kabalama midka kaleeto uu isaga sirta ku qarsado oo uu qoomiyadaha kale iyo maxaan ku dhahay dowladda ku haysata xoogaba aad maxaan ku dhahayto adinku iskaga sir qarsataan oo waxa weeye midkii qalad gala adinku aad qarsataan oo adinku aad qaladkiinii aad maxaan ku dhahayto hoos u dhaqataan oo aad maxaan ku dhahayto iswalaalsataan ilaa dad cadow ku wada hoos jiro qoomiyada ka wada badan oo dhul iyo dad yar baa tihiin oo 80 milyan ku hoos jiree waxa weeye waad xoroobaysaan soon or later oo laydinma soo dhexgeli karo oo maxaan ku dhahayto wixiina adinku ogolayn la idinkama dhici karo oo hadda shidaalkaas waxa weeye haddaad midaysan tihiin ood hal fir waxaad doontiin aad ku midaysanaataan ilaahayow maa ku midaysanaataan itoobiya inaad wax la qaybsataan ilaahow maad ku midaysanaataan haddaad midaysnaan lahaydeen muu dhaheen abiya 5% baan idin siinahayaa shidaalka kuma dhaceen kuma dhaceen laakiin reer soomaali galbeed 300 oo qof ay ka degan tahay haddaad xaqirtaan oo maxaan ku dhahay gumaysiga uu idinka raaco waad jabaysaan 300 oo qof aad iyo aad baa kuu salaamaya cabdi qani ma fahmaysaa marka waxa weeye reerka ugu yar iyo reerka ugu weyn waxa weeye waa inay helaan xaquuq xaquuq waa inay helaan dhulkaasi wax ku leeyihiin annagu annagoo xor ah oo soomaaliya xor ah adinku gumaysi baad ku hoos jirtaane soomaalida idinka weynayd oo xor ahoo diyaarad haysata wax kasta haysata waxa weeye markay kala tafaraaruqday waad aragteen say noqotay maantayto yamyam iyo qadaad weyn baa naga dhargay waxa weeye shiina baa iska guranahaya baddeennii kenyati baa baddeennii gees iska ruqsanahaya annagii markaan baaba iska dhigno ciidamada iyadii geeska afrika ugu xoog badnaa libaaxyadii afrika la dhihi jiray dhulka lagu daray waan xasuuqnay annagaa gacantayada ku xasuuqnay diyaaradaha iyagiina annagaa gacantayada ku burburinay wax allaale iyo wixii aan haysanood ogeydeen annagaa gacantayada ku burburinay haa nabadoon aad iyo aad nabadoon yaasiin waa ku arkaa marka waxaa idin leeyahay adinkoo gumaysi ku jira haddaad tafaraaruqa waxbaa la dilay waxbaa la dilay cabdi maxamuud cumar baa wax dilay reer hebel baa nayuu booliis kusoo duulay heegaa maxaan ku dhahay dulmidiid neceb maxaan ku dhahay jid waaqba ogaadeen neceb hawiya daarood neceb shiiqaal baa dir neceb war waxaasoo dhan gumaysigaa keenaya waa divide and rule sababtoo ah gumaysi baad ku hoos jirtaan xor ma tihidin waxaa la rabaa adinka inta la idin tafaraaruqiyo oo caqli xumadiina iyo feker la-aantiina kan hebel ka badso kursi maxaa kursi maxaad kursi ka fuulaysaa kursigan waa kursi gumaysi ku jira dhulkaanoo dhan baa lagugu haystaa iyo qoomiyadnimadaada waxaad ku qasbantaa adigii inaad isdugsatid oo aad isku mitidid haddii balse qaarna uu gumaysigu ku shaqaysto dadkii la dilay oo dhan on eleftii la dilay oo dhan dadka aad ka sheekaynaysaan oo la xasuuqay oo dhan itoobiya xasuuqday itoobiya magteeda ka doonta adinkoo midaysan waxay leedahay way xasuuqeen oo soomaali baa soomaali kala xasuuqday
wax ka jira ma jirto itoobiya xasuuqday itoobiya magteeda ka doonta kii xabsiga ku dhintay itoobiya magteeda ka doonta ninkan hadda abiya la leeyahay wuxuu ka soo baxay oo soo doortay isla xisbigii tigreega maxaan ku dhahayto oo maamuli jiray waa isla baarlamaankii waa isla baarlamaankii maxaad kala wadwadaan waa isla dastuurkii wixii soo dirayayna itoobiya ahay ciidamadii federaalku waa ciidamadii ma ciidamo cusub baa la sameeyey wixiiba waa isla wixii itoobiya waxay aaminsan tahay ama ha kala ahaato qoomiyadiiiyo qoomiyada adiga laguma aaminsana inaad tahay horta itoobiyaan sidaadaba adigu waxaa tahay qoon la soo helay oo dhul iyo dad la helay oo ingiriis gacanta u geliyey adigu itoobiyaan ma tihid wax dad la qabsaday dhulka macnihii waa ku habsaday oo kale waa lagugu habsaday ma tihid ma aaminsan laakiin iyagu way is aaminsan yihiin dhulka inay wada leeyihiin ma fahmaysaa marka waxaan idin leeyahay waxaad iska ilowdaan yuulis baa wax dilay maxaa ku dhahaa hebel baa wax dilay war hebel wax ma dilina gumaysigaa idin dilay taas waa inay idinka dhaadhacdo gumaysigu waa wuxuu rabo inaad tiraahdiin reer hebel baana dilay iyo reer hebel baana dilay oo isbaabi'isaan kabacdina markaad isbaabi'isaan isku kiintiriyo reer hebel iyo reer hebel yaa ka dhintay reer hebel waxaa ka dhintay 40,000 hebelna waxaa ka dhintay 40,000 isku tuur buu leeyahay waa balaayo ka yaraatee tihiin balaayo ka yaraatay baa tihiin asagaa lacagta ku bixinayey asagaa maxaan ku dhahaayeta dhulka haystay asagaa maxaan ku dhahaayeta bajetka ku bixi itoobiya ama tigree ha ahaata ama xamxaara ha ahaata ama cid kale ha ahaatee dowladdu waa isla dowladdii itoobiya wax allaale iyo wixii meeshaas ka dhacayna ma adinkoo midaysan adinkoo oo aan mid ahayn shili la idin siin mayo welibana waa la idin siin laynayaa welibana maxaan ku dhahay mid kaloo cusub oo hadda maxaan ku dhahaa sistamkan cusub u shaqeeyaa la saaranayaa meesha iyo maxaan ku dhahay ciidan kaleeto cusub waa la idinku laynayaa waa la idinku xirxirayaa 100 magac baa laydin bixinayaa middii mid ka daran baa idinku soconaysa ilaa aad gaaggo-odaan qaarna qaxo qaarna tahriibo qaarna duur ka galo cararo qaarna xabsiga lagu guro qaarna la laayo hadalkaygaana waa biyo kama dhibcaan ma fahmaysaa waxa weeye itoobiyana waa waxay rabto inaad isqabsataan oo tiraahdaan hebel baa idilay hebel baa lacag iga qaatay hebel baa oo ayadu ay boor isku qariso aad iyo aad baa kuu salaamayaa walaalkay wiilkaas magaciisa ay dhaba moogta don king baan iska dhahayaa aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaalka aad iyo aad baan kuu salaamayaa from australia australia waa meeshaan meelaan aad iyo aad u jeclahay oo geeli caanihii iyo waxa weeye barwaaqadii iyo waxaan ku iri ciid gaduudii iyo geel iska socda bal geed iska socdoon cidna lahayn soomaalidu geel bay kala dhici jirta hadday ogaan lahay australia geelaa cidna lahayn oo iska dahaya waxa weeye meeshaas bay soomaalida dhan u tahriibi lahay ha war uma hayso raggi geela jeclaa aad iyo aad baan degan ina jaamac kuu salaamaya marka warhee dhahaya ninkii la oran jiray master mandela gaal buu ahaa muslim ma ahayn muslimnimadaana xadaaradda qabta adinkoo muslim ah ma garan weydeen in aa gumaysi idin haysto waxa idiin adeegsanaya wiilashiina dhulkiinana haysta idin xasuuqaya lacagta ku bixinaya inay gumaysigaan ama hayska daysa inay ka saman yihiin dhulkan inay haystaan macdantiina iyo maxaan ku dhahaayeta shidaalkiinana inta la soo baxaan ayagu cunaan adinkana bolushinkiiyo wasaqda inta la idinku soo baxsho oo la idinkala qaybiyo qaarna lagu shaqaysto qaarna la bahdo waxna aan la idin siin oo la idin dhaho 5% baad leedihiin sababta ma taqaanaa xataa hadda waxaa laygu kiin qiyaasa 8 milyan reer soomaali galbeed inaad tihiin hadda xataa haddaad ahaan lahaydeen 500,000 qof hadda ahaan lahaydeen oo dhulkaas aad deganaan lahaydeen ood midaysan tihiin wallaahi oo billaahi oo tallaahi ugu yaraan xaquuqdiinna waad helaysaan laakiin 300,000 reer ah oo idinka mid ah haddaad intaad maxaan ku dhahaayeyta u cadaalad fali weydaan ama aad yastaan uu gumaysiga idinka raaco asagaa laydiin soo adeegsanahayaa asagaana makrafoonkii u noqonaya
waana gumaysiga taata kadiisa dhufayd aan ruul baa la yidhaahda. Waxay tidhi eelka kii dhigay u dacwootooy gaari shala tegay kiishu sida tooy war aadanku dhul iska qaadi maysaana waa istaqaanaana soomaali baa tii. waxa weeye kii dhagax buur degan dhagax buurtiisa reer raasa ka qaadi mahayaan soomaali weligeed dhul iskama qaadin. Waa laysdilaya geelaa la kala dhacdhacaya waa laysrifrifaya meesha unbaa lagu kala noqonaya dhowna geelaa mag baa la kala qaataayo cimaamadaa laysasa waa lagu kala tagaa. Ma fahantay? Marka adinku waa inaad fiirisaan teeram shisho waa inaad fiirisaan waa inaad fiirisaan long sick caruurtiina maxay uga tegaysaan oo dhaxal ah xataa Itoobiya adaad midowdaan oo aad xuquuqdiina ka raadsataan oo xataa aad hoos joogtaan oo inaan maxaan ku dhahay ka goyn xataa waxa weeye een waxbaad kala qoranaysaan haddaad midaysantihiin laakiin haddaad tafaraaruqtiin oo midba midka kale u ciil qabo waxa weeye waa laydinka faa'iidaysanayaa. Maanta waad cabaadaysaan xasuuqaas xasuuq ka daran baa idinku soo socda. waxa weeye annagaaba Itoobiya ka baqayna adigu xagee joogtaan? annagaa badaha ayagay u baqayna annagiibaa baqayna annagii waddankii xorta ahaabaa baqayna in nala dhexal wareejiyo oo inta nalagu dhex milmo oo afkayagii la barto oo gabdhahayagii la guursado oo waa naloola egyahayna in maalinta dambe doorasho markii la qabto nin orama iskaga fariisto meeshii annagaa baqayna oo wadnaha farta ku hayna. xagee joogtaan adinkoo la idin haystaba? marka caqli isku yeela waa inay culimaadiinkiina iyo caaqiladiina iyo maxaan ku dhahay dadkiina wax garadka ah ayo walaal waa ku soo qabanayaa inay maxaan ku dhahayto ay tashadaan oo isku yimaadaan oo jifajifo iyo qabiil qabiil iyo laflaf aad u heshiiseen kabacdina aad isku wada timaadaan adinkoo jifajifo iyo u heshiiso calool xeertay kabacdina aad Itoobiya u doonataan wax allaale iyo wixii idinka burburay adinkoo midaysan oo miiska u soo saartaan aad tiraahdaan war wixii la dilayna ama tigreeha haysta ama orama haysato ama abasii maraha haysatay adinkaa naga dilay Itoobiyoy adinkaa lacagta ku bixinayay maxaan ku dhahay ta systemkiina ku bixinayay dadkii naga dhintay iyo dadkii labada dhinacba isxasuuqay magtooda adinkaa idinka rabnaa shidaal iyagaa soo haray adinkoo midaysan galaas ka darimaysaan dheh haddii kaleeta waxa weeye sida adduunkii caalamku uu qabo waxa weeye gobolku uu ka soo baxo gobolka soomaalidu ka soo baxay gobolku ka soo baxo bursantigu leeyahay sharciyaday leedahay baan leeyahay waa inaad tiraahda. laakiin haddaad tiraahdin reer hebel iyo reer hebel baan ugu kala dhuumanaynaa adinka dhan baa laydin dhexal wareejin mid cusub buu idiin samaysan maxaan ku dhahay rajiimkii yimaadaba waa laysku keen dirin ugu dambeynna boqolka adigu konta kasanoo soo socota annagaa baqayna bal iska daa maxaan ku dhahay adinkoo laydin haystee annagaa baqayna. intaas waa intaas soomaalidii kaleeto oo xorta ahaydna waxaan leeyahay soomaalida xorta ah mid iska dhaafa waxaad iska dhaaftaan. axmed madoobe ayaantaa lagu dheganaa. axmed madoobe waa reer hebel. reer hebel baana soo weeraray. reer hebel baana axmed madoobe iyo macnihii nimanka ay asagu dembi ma leh kursi buu rabaa weligeed bayna jiri jirnay. shisheeyaa ku shaqaysanaya caqli shishe oo long sigta caruurteeda maxay uga tegaysaana ku fakeri mahayo. ma fahmaysaa? haddaad tiraahdaa marka reer hebel baa ogaadeen baa nagu soo duulay jubooyinka ogaadeen baa kusoo duulay xoog buu helayaa wuxuu helayaa dad sabood gareeya oo garab istaaga dhifayd aan ruul baa idinku dhacaya. daalinkiina wuxuu helayaa dad dulmanaa oo isagu dulmiyey oo laakiinse adigu aad qabiil ahaan ku weerarto garab istaaga. waana waxaan ku jabnay soomaaliya waxay ku burburtay weeye sababtoo ah waxaa la yidhi markii soomaaliya burburto dowladdii maxamed siyaad barre la riday beesha uu ka dhashay maxamed siyaad barrena ha la xasuuq oo ha la dabagalo oo ha la dabargaro oo ha la dabar jaro oo silga ha la dhaafsiiyo wax allaaleya waxay mool iyo naag leeyihiin ha la dhaco. maalintii haddii aan saas la samayn lahayn oo nimankii jamaadaha oo meesha soo galay ay dhihi lahaayeen war ummadda soomaaliyeed waa isku mid ciidamadan xeryahoodii ha ku kala noqdaan maxaan ku dhahayta ay idaacadda istaagi lahayeen afgembe aan dhii ku daadan wixii hore u dhintay mee wixii kale waxa weeye caradan qaf la baabayla ay ku soo rogi lahaayeen markay mee gacanta ku qabtaanna waxay sheegtay yihiin ay kala badbedelaan
weeye waxaa soo dhibaataa ma dhaceen soomaaliyana ma burburteen laakiin qabiil baan dabarjarayna qabiil baan dabarjabarayna qabiil baan dabarjarayna ninkan qabiil ninku qabiil ma aha waa shaqsi ma fahmaysaa tusaale yar baa idu tusaya hadduusan shaqsi ahayn iyo sistemkiisa sistemkiisana ku dara macnihii maxamuud sayid aadan waa mareexaan fiiri maxamuud sayid aadan waa mareexaan aad baan kuu salaamayaa walaalkay cabdixakiin maalin walba waxaa u qoran qabiilku asagu ka dhashay maxamuud sayid aadan waa jifada waxa weeye degta gedo wuxuuna wuxuu ku-xigeen u yahay axmed madoobe jifadiisa waxaa loo qoray subax walbo waagu baryo waxaa loo qoray diyaaraday kenya u qarta ayaan dhaweytana waxayba bilowday inay isgaarsiintay aragtaba madfac ku dhufato isgaarsiinta inay madfac ku dhufato keliya ma udayso waxay samaysaa nimanka isgaarsiinta jooga ee mareexaano maxamuud sayid aadankaa la dhashay axmed madoobe ku xiga waa dishaa nimanka meesha ka shaqeynaya shaqaalaha shaqaala ma dembi buu leeyahay waa dishaa macnihii daalin inuusan qabiil matalin baan idii sheegaya shisheeye u shaqeeya oo aan macnihii kuwaalati lahayn waxa weeye maxamuud sayid aadan oo hal maalina ka hadlaya ma aragteen beesha mareexaan oo asagu ka dhasho u matalo jubbaland oo dhahayo war beeshaydu waa la laayay warayay maxaad u duqaynaysaa dadkayga war gabdhahayga maxaa loo kufsaday war maxaa isgaarsiinta loo burburinaya ma aragteen maya waxa weeye niman shisheeya ku shaqaysto oo maxaan ku dhahay tahungurigaas u nool oo axmed madoobena beeshuu ka dhashay soo saakow iyo salagle iyo bu-aale degmada kismaanyo hoos yimaadaan waa jubbada hoose ma fahmaysaa iyo maxaan ku dhahay badhaadhe iyo soo ma degana beesha absame iyo beesha maxaan ku dhaha ogaadeen cawliyaan soo ma degana soo ma ahayn axmed taajir ma waxaa la yihi mayd ninka ugu dambeeya yuu ahaa waxaa la yihi kaan la siisudo ninkuu soo tarxiilahayay oo xibaanimada ka qaadahayay waa nin gobollada jubbada hoose u dhashay ogaadeen ah axmed taajir la dhaho weeye haddaad qabiil macnihii soomaaliyay meeshaad ku jabteen baad jaqala buurnaataan weligiin iyo allihin ha beesha absame oo iyo beesha ogaadeen oo asaga uu ka dhashay waxa weeye dhulkoodii 80% waa la haystaa ma aqaan afmado bu-aale miyaa maxaan ku dhahay dhoobley dhoobley oo kowdii horeeto ee kenya ay sarsar ka dhigatay oo ay soo martay mee inta kale al-shabaab baa abyuuse ogaadeen wuxuu ka dhigay ogaadeenkii meesha deganaa wuxuu qaxiyo iyo wuxuu tarxiilo iyo wax ninkii isdhaha meesha maxaan ku dhahayto wuu kugu qabsanayaa iyo miduu dulo iyo miduu maxaan ku dhahay intuu jagada ka qaado uu tarxiilo buu ka dhigay ma fahmaysaa waxa weeye wiilasha yararka ay u shaqeeyana qabiil ma matalaane waa wiilal yaryaro oo jaadkooda loo qaaday wiilal yaryaroo masaakiina oo jaadkooda loo qaaday weeye haddii la rabo qabiil ha loo sheego waa masaakiin laakiin malakumowdku waa ninkan qabiilna ma matalo qabiilna asxaan oo ma sameeyo marka araartaas waxaan maxaan ku dhahaayto ola jeedaa waxa weeye ninka haddaad qabiil dusha u saartaan waxa weeye taati kaa jirta hadda mid baa halkaa wuxuu ku soo qoray tigree ismaaciil buu ku soo qoray macnihi waa taatikooyinka gumaysiga weeye macnihii balb daarood iyo tigree maxaa iska galay waa laba qoomiyadood daarood iyo tigree maxaa iska galay daarood ismaaciil buu ku leeyahy war tigree waa qoomiyad la dhaho tigree oo itoobiyaana weeye daaroodna waa qoomiyad la dhaho daarood oo soomaali ah ma fahmaysaa waxaan tigree ismaaciil iyo bahalkii waa taatikada gumaysiga waxaa la dhahaa defeat and rule mideeda kale hadda kaas tigree ismaaciil iisoo qorahaya inuu yahaa laga yaabaa tigree laftarkiisu afkayagii baa la bartay waxa weeye waa naloo egyahay macnihii halistay nagu haysto itoobiya way ka halis badan tahay kenya kenya naguma dhex milmi karto hadday afka barata xataa wejigeedii baa naga duwan laakiin itoobiya way noo egtaa 20 sano ninkii meesha jooga waxaan nin hawiyaa baan ahaybu ku dhihi karaayo beesha maxaan ku dhahay habar gidanoo sacadaho reer ayaan laayo ha waa ku abtirsanaya maxaad ka qaadi kartaa waana kuwa egya ma fahmaysaa marka
waxa weeye dadka soomaali galbeed jooga sheekada la dhaho tigree ismaaciil iyo fute ismaaciil iyo war etoobiya waa gumaysi ama qoomiyadda tigree meesha ama oromo ha haysato ama amxaar ha haysato ama walayta ha haysatee etoobiya waa etoobiya qoomiyaday kala tahay kala ray kala degan tahay qof walba waxaa tiraa dilarkiisa ha ku ekaado midooba oo xaquuqdiina raadsada waa wada dhargaysaan waadna xoroobaysaan haddaad midowdaan cadaaladna isku samaysaan dhexdiinna etoobiyana sankaasay uga talan tahay markaas haddaad midowdaan haddaad cadaalad isku samaysaanna ilaahay baad cadaalad ka helaysaan roobku idinkama kala joogsanayo barwaaqaad helaysaan etoobiyana waad ka xoroobaysaan adinkoon xabad ka rid xabad adinkoon ku ridin jub adinkoon ku siin baad ka xoroobaysaan adinka waxaan idin siiyey taladaas soomaalina waxaan siiyey warnin siyaasiya oo shisheeye u shaqeeya oo kursi raadinaya oo ama maamul goboleed haysta anaa idiin sheegaya siyaasadaad oga rayn kartaan siyaasadaad oga rayn kartaan oo oga adkaan kartaan baan idiin sheegaya qish baan idin siinaya difeed aan ruul baa lagu sameeyaa qabiilka laftirkiisa ninka meesha haysta jooga siday hadda idiin sheegayo ninka keliyaa la ataaga ceebtiisa la sheega qabiil lama ataago haddii qabiil aad ataagto qabiilkiioo kula dhiban ninkii saboor buu helayaa daalinkii meeshuu ku naaxaya qabiil wuxuu helayaa difaaca adiga iyo qabiilkiisiiba meeshiibu maxaan ku dhaha idinku abiyuus garaynaya ma fahmaysa hadda maxaan ku dhahaa eeto ee cabdi maxamuud cumar wuxuu ahaa beesha ogaadeen reer cabdiluu ka ahaa jeel ogaadeen buu u samaysta welibana jifadiisuu ka buuxiyey ma maqasheen jeel hawiye iyo jeel isaaq iyo ma maqasheen jifadiisuu ka buuxiyey ma fahmaysa dad waxaan arkaa maalmahan dhahaya cabdi maxamuud cumar haa ogaadeen baa na haystay ogaadeen baa na xasuuqay ogaadeen baa nagu soo duulay war ogaadeen idinkuma soo duulina ayagaba ayagaa idinla dhibanaa waa waxa gumaysigu raba dhulkiina inuu ku qaato oo idin faith and rule maxaan ku dhaha oromo dir ismaaciil tigree ismaaciil macnihii goormay oromo dir noqoto waa qoomiyad etoobiyaana annaguna qoomiyad soomaaliya la dhahaanaa soomaali baa nahay annagu dadku waa qoomiyado iyo shucuubo xadiis baa ah diinta ma aaminsanaydin miya waa qoomiyad tigree la dhaho qoomiyad oromo la dhaho qoomiyad soomaali la dhahaanahadaan rabna aan dhul ahaano etoobiya maxaan ku dhahaa jabuuti waa xor qoomiyad soomaali la dhahaa degan n f d waa maxaan ku dhaha gumaysi bay ku jirtaa qoomiyad soomaali la dhahaa degan waa kana taajir ibnu taajir fiiri macnihii wuxuu soo qaatay taajir ibnu taajir waay arkaysaan wuu icaynayaa af soomaali buuna igu caynayaa ma fahmaysaa marka ogaada waana etoobiyaan waa qoomiyadaha etoobiya kolle qoomiyad ka mid ah ma fahmaysaa afkii baa lagula bartay waa lagu egyahay maxaan ku dhahaayeto waa lagu caayayaa wuxuu leeyahay ayadaasuu iisoo qorayaa hadhowna qabiil soomaaliyeed buu sheegana wuxuu leeyahay isaaq baan ah ama hawiyaan ahay anugu markaasaan hawiye caayayaa macnihii tabtayaday barteen hawiyaan weeraraya hawiyaan dilaya waxay barteen qaabka waxay barteen defeit an ruulna loogu sameeyo qaabka dhulkana looga qaadi karo qaabkay noo gumaysan karaan sababtoo ah dad annaga ka mid a haddaysan wadanin nama bahdili karaan nama gumaysan karaan soomaaliduna waa dad feeri smaarti ah oo maxaan ku dhahaayeto geesiyaal ah oon dhimashada ka baqin caqiidana leh soomaalidu waa dad caqiido leh oo aan dhimasho ka baqin 10,000 hadday yihiin 10,000 20,000,000 30,000,000 bay ka adag yihiin sababto oo waa dad caqiidada leh waxaad arkaysaa 40,000 baa dhimanaysa iskumar markaasa ku dhahayaan malagoodii baa galay ilaahay ha u naxariista awalba ma badbaadeen macnihii ma aaminsan ayagu saas markay 5 qof ka dhimato baayay dhamanayay nala rogiyayay baayay nala sababto caqiido male 80,000,000 bay ahaayeen markaan ilaa kaaraa marno iyo maxaan ku dhahay harar iyo hawaash aan jiirnay nagana hubannaa welibana diyaaradaha ayagaa naga casrisanaa maxaa oga adkaanay midnimay ahayd iyo annagoo ah dad geesiyaal ah oo maxaan ku dhahaayeto caqiidana leh waa midaysnayd bannaan maahayn waxaan oga adkaanay midnimaan oga adkaanay marka reer soomaali galbeed iyo soomaalidii xorta ahaydba labadiinnuba waxaad ku guulaysan kartaan inaad midowdaan cadaaladana maxaan ku dhaha la ogaado ta labaad haddaad aragtaan nin inta jagahaya cadaalad darro samaynaya ama qabyaalad wax aad adugu aad qabyaalad uga shakisa samaynaya
aad aragto qabiilkaas qabyaaladda ka cabanahaya in la qabyaaladay ama la cadaalad darro lagu sameeyey ama la dhibaatay, waa inuu maxaan ku dhahay to sameeyaa siyaasad reer magaalnimo, siyaasadaan ku jabnay aan ka baxno, sababtoo ah 30 sanoan soo burbursanayn baan ku jabnay. Ninkaas qabiilkiisaana qabiilkiisu wax siiyey. Hadda maxamed siyaad baro kale waxaa la dhihi jiray mareexaan buu muxsiiyey, mareexa daarood muxuu siiyey mareexaan. Waa aragtay garbahaaray shimbiraha ka casheeya balad xaawa, shimbiraha ka casheeya cawda waddan ma gasho, waddana kaba soo baxdo. Muxuu mareexaan siiyey? Waxba ma siin. Haddana mareexaan waxaa loo dilay maxamed siyaad bare dad oga macnihin manaafac badnaa maya. Shakhsiyan u weerara welibana ayaga kuwa uu la dhashay u wata. Adinkaan idin siinaynaa jagada kursiga idinku fariisinaynaaye siyaasaddan aan anagu wadanno midnimada iyo cadaaladda mid asaga jifadiisa baa lagu jabiyaa. Waa macnihii waa defeat and rule, waa sida ay sameeyaan dowladaha ee annagana gumaysta. Maska fiiri mideeda kale miidiyahana waa nalaga qabsaday, waxaa kaloo nalaga qabsaday saxaafadiina waa nalaga qabsaday, dhaqaalaha iyagiina waa la burburiyey. Dhaqaalaha waa nagala dagaala sababtoo inaan bangi samaysana lama ogola. Miidiyihiina waa nalaga qabsadayo ninkaas hebel ibni taajir, ibni taajir watoo kaleeto wiicaynayaa, wuxuu igu caynayaa markuu icaayo buu markaasaan waxaan leeyahay haa isaaq baa tahay, waxaa tahay hawiya doofaar doofaar dhale haa hawiyihii baa aniga igu xanaaqaya, anagii baa isku soo jeesanay. Hadda soomaaliba ma ah, waa nin Itoobiyaana ama hadduu raba maxaan ku dhaha Kenyaate ama Chiinays oo af Soomaali bartay, qabiiladayadii bartay, sababtoo ah dhulkayagu rabaa maxaan ku dhahaye anagu rabaa inuu defend and rule, sababtoo haddaan midaysannahay nalama soo haweysan karo. Markaan ku leeyahay haddaan midaysannahay Soomaalidu inaysan isdulmin ma aha, anagu waa isdulannaa qabiil ahaan, inaanna isku dilin maaha, waa isdilnaa, xoolaha waa kala dhacnaa, waa isdhibaataynaa, laakiin dhul ma kala qaadi karno, ismana gumaysan karno. Soomaali ilaa iyo xaawiye aadan bay isla deganaayeen, laakiin markii cadow shisho yimaado oo dhulkayagii aan oga baqayno oo qoomiyadnimadayadii aan oga baqayno, waxa weeye waa inaan meesha qolo walba meeshay joogto Soomaalida Jabuuti joogto waa inay qoomiyadnimadeeda ilaalsataa. Inaad qoomiyad tahay, hal qoomiyad tahay, waxaad ku ogaanaysaan Soomaaliye oramadiina qoomiyad ay tahay. Wiilkii Ciise ahaabay dishay, kii Isaaq ahaabay dishay, kii Hawiyey dishay, kii Daarood bay dishay, kii maxaan ku dhahaa Dareed bay dishay. Dukundaakun bay idinka dhigta, safmar bay idinka dhigta, maxay idinka dhigta? Dee qoomiyad baatiin, qoomiyad baatiin, qoomiyad Soomaaliya Soomaali la dhaho ayaguna waa qoomiyad oramo la dhaho. Ma fahantay? Welibana adigu waxaa tahay qoomiyad la haysto, ayagu waa Itoobiyaan dhalada weeye. Adigu waxaa tahay qolo lagu habsaday baa tahay oo sakaawaad lagu helay oo Ingiriisku uu sakaawaad u siiyey. Maalin dhaweyto jigjiga markii lagu laayay ay mudaharaadayaan amxaarada iyo gibdi ay mudaharaan, maxay dhahayeen ma taqaana? Soomaalida Soomaalidu Itoobiyaan ma ahan, ha laga tirtiro Itoobiya. YouTube-ka ka fiirsada markii ay ooyeen, sababtoo dad amxaarana waa la laayay, Soomaalidu way laysay. Maxay u laynaysaa ma taqaana? Waa kuwii weligood la noolaan jiray, Itoobiya bay u yaqaanaan ayaguna. Ma fahant ayaguna inay kamid aysan kamid ahayn bay u yaqaanaan. Hooshkay ku qaadeen wax allaalay, waxaan Soomaali ahayn, guryihii bay ka birilqaysteen, iyagii bay laayeen, ayaguna saasoo kale doo birilqaysteen, sababtoo ah hal qoomiyad baan waa isku aanowna. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye taasaan idinkula dardaarmaya, Soomaalidana taasaan kula dardaarmaya. Middeeda kale waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo ina Sayid Aadan ninka la dhaho iyo ninka la yiraahdo magaciisa ninka la yiraahdo kala sub ya daarood uun bay laayeen oramadu haa kaale anaa shaqadaada aqaane, waxaa la dhahaa Umudeeqa Maxamuud Soomaali bay igula hadlaysaa. Ma ujeedaa macnihii wax yar baa idu tusayaa Soomaaliye dhoohanay qafilanay. Umudeeqa Maxamuud bay la soo baxday, waxay tiri daarood uun bay oramadu laayeen. Ma ujeedaa? Soomaali ma aha, haddayse Soomaali tahay waxay dhihi lahayd oramadu waxay laayeen Soomaali oo dhan, sababtoo xanuunku wuu gaaray. Isaaq bay laayeen oo waxay laayeen maxaan ku dhahay nimankii Ciise la dhihi jiray, waa iyagii dira dhaba juf maalin dhaweed oga dhigay. Garro Hawiyaa bay laayeen maxaan ku dhahay macnihii qof kastoo Soomaaliya xanuunku oramadu waa gaaray.
asagoo soomaali magaca soomaali loo dilayo ayadu laakiin waa oramo af soomaaligaagii bay baratay ma ujeedaa waxaan siinayaa dad qoraalkeeda akrinaya anigu berigii hore markay i caayaan aan somaliland caayahayo ama wax ka sheegayo dhahayo somali diid baa tihiin ey baa tihiin waxaad soo weerarteen maxaan ku dhahaayeto dhulbahantaad soo weerarteen dhulka maxaan ku dhasaanatay somali diid baa tihiin dad baa maxaan ku dhahaayeto dhillo sharmuuto sharmuuto dhillo dhillo sababtoo a nimanka soomaalidu u fiirsada nimanka soomaalidu aalkuliista maahe intooda badan ma gabar dhillo oma soo qoraan waa yaabi jiray waxaan dhihi jiray nacala daanin dhaqan xuma waxaan soo ogaaday inay ahaayeen wixii icaynayey inay ahaayeen oramo 80% wixii nimankii dhillo gabdhaha maaha gabdhuhu dhillo way isku qoraan dhillo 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 way isku qoraan gabdhuhu weligood bay wax kaleba iskuma caayaan timahana waa isku dhagaan dhillo laakiin ragga soomaalidu kelmaddaas ma isticmaalaan inta badan midda iska bahdilin oo aalkuliista ama mid nibownaaga waayihii dambe markaan qaxnay nimankii ilaahay duleeyey ma ahane marka waxaan ogaaday inaysan nimankaasi isaaq ahayn oy oramo ahaayeen isaaq raba inay igu sii diraan oo aan sii ciishoodo oo aan maxaan ku dhahaayeto aan culaad u qaado markii qof isaaqa ku jirana oramadu waxay u qurujidhay waa kanaa waa kuwaan ahaa ma ujeedaa hus sharmuuto meeshay aada ugu badan yihiinna waxa weeye meesha la yiraahdo somalilan iyo puntland waxaan arkay afkii ogaadeenka iyo bartilaha iyo ku hadlaayeen bay ku hadlaayeen maalin dhaweyn dee anagu dad british ahaan isku qabnaa aaga dee waxaan isku qabnay dad british ahoo reer puntland ahoo soomaali baaban isku qabnay haddaa waxaa nala yiri jaaliyad baa tiinoo waa nala laayay ayagoo leh baan arkay see british u tahay jaaliyad baa taa anuguba etoobiya markaan tago jaaliyad baan ka ah markaan xuduudda galayana sharci baa la iweydiiyaa see adigoo orma ayo etoobiyaan ah aad maxaan ku dhahaayeto u dhihi kartaa british soomaaliya ah soomaali ma tiid jaaliyad baa tahay addisababa anagu markaan joogna jaaliyad baan furanaa waxaan ka soo qaadanaa maxaan ku dhahaayeto aqoonsi marka ha absolut afka hooyo cid walbaa baratay waxa weeye nin dhillo gabar usoo qoraya soomaaliyeed haddaad aragtaan waa jiraa niman soomaaliyeed oo soo qora laakiin inta badan waa ajnabi waa ajnabi boosaaso iyo maxangaalkacyo iyo garoowe iyo hargeysa iyo berbera intaasay ku soo koreen way ku dhasheen waxay ogaadeen dhaqankayaga qabiil inaan nahay maxaan ku dhaha dad qabiili ah oo aada iyo aad qoomiyadnimadu qabiiliga oga adag tahay wadaninimadu ku yartah oo qabiilnimada ka jecel waana run waa dhaqankayaga qabiilnimada inkastoon carabta ka keennay dhaqan fiican kabaanaan keenay carabta carabtaan ka keennay qabiilka iyo qurunka iyo baktiga carabta annagaa caawin jirnay qabyaaladda carabtan ka keenna haddaa soomaali nahay ma fahmaysaa marka oramadii iyo yam iyo qalaad weyn iyo balaayo dhan waxay aragtay ina aan qabiili nahay afkayagiibay baratay dhulkayagii baan kusoo dhaweynay hadda oramo ayadaa wasiirkii gaashaandhigga ah kii maxkamadda ayadaa ah ra-iisal wasaarihii waddanka ayada ah saasoy tahay waa sii lugaynaysa waddankii soomaaliya kusii qulqulaysa adinku ma fakartaan miya maxay ugu socotaa dhulka soomaaliyeed sabab waa ajandi ajande weeye saasoo kaleeto inay maxaan ku dhahaayeto reeburca afkooda ku hadashay rabtaa meesha ku dhalato waa noo egyihiin habar jeclay iska sheeganaysaa laascaanu iska tegayaa dhulbahantuu iska sheeganaya markuu 20 sano gaaro maxaad qaadi kartaa doorashada markii la gaarana wuxuu soo qaadanayaa maxaan ku dhahaayeto 100 sanoo soo socota wiilkiuu agtiisa wiilkan oramadaa ku dhashay ma yaqaano ma yaqaano wiilka 100 sano kadib awowgiis awowgiis dee soomaali buu u aqoonayaa adiga waa lagu tirtiray marka qoyadii soomaaliyeed sababto waa lagaa badan yahay ma fahantay marka ayagu long sictigaas ay ka fakarayaan inaad ka fakartaan waay adinku waa isdilaysaan ilaa yoomalhaada ilaa iyo somaali markii la abuuray geelaad kala dhici jirteen waad isdili jirteen maxaan ku dhaha biyo cabaal baad kala durugsan jirteen laakiin isniinaa gubaysan jirin isma gubaysan kartaan waxaad tihiin maxaan ku dhaha saakiin oo isku midkii ah ha xoolo dhaqato kala durka xero kala durugso soomaali baa tihiin hal qoomiyad baa tihiin
meelna ma kala socotaan. Laakiin iyagu waxa weeye waa qoomiyad kale oo rabta inay ku dhalan gediso oo dhilla kuu soo qoraysa oo afkaaga baratay. Mideeda kale ajandaha ah oo in Soomaaliya ummada la soomaaliyeeyo kabacdi Soomaalida ay harqiso wuxuu soo bilowday intii 10 sano ah. Hadda waxaa baatay sheeko la dhaho waxa gobollada Waqooyi Wulimana Waqooyi Galbeed Hargeysa Burco dadka degan dadka mid ah oo rag waaweyn ah ba ajandahaas keenay waxay keenay wax la yiraahdo dadka af Soomaaliga ku hadla baan salaamaya dadka af Soomaaliga ku hadla baan leeyahay saas dadka af Soomaaliga ku hadla war Soomaaligu adigu sidaad u tahay Isaaq ama u tahay Hawiye ina Soomaaligu waa qabiil Soomaali la dhaho ma ahan dad af Soomaali ku hadla ma aha waa Soomaali iyo waxay kala tahay dawlad hadda dawladda Jabuuti dad Soomaaliyeed baa ku nool maxaan ku dhahaa waa Soomaali waa qoomiyadeedii waa qabiilkayagii Soomaali ahaa ma ahan af lagu hadlee waa dhalasho waa wax weeye waa shucuub iyo qabaailaad idinkaas Ilaahay baaba ku yiri shucuub iyo qabaailaad idinka dhigay qabiilka Soomaali la yiraahday reer Jabuuti yihiin Gaariso waa la haystaa waa qabiilka Soomaaliya la dhaho iyo maxaan ku dhahay NFD Soomaali Galbeed waa qabiilka Soomaali la dhaho ma ahan dad af Soomaaliga ku hadla waa dad u dhashay Soomaali Soomaaliya iyo Soomaali waa kala labo marka dadka af Soomaaliga ku hadla hadhihin dadka Soomaalida ah haddaad aad diidaysid inaad Soomaalidii xortahay jamhuuriyaddii aad ka go'diin xataa dadka aad leedihiin waa ka go'aynaayo annagu dadka Soomaaliya minihin Soomaaliya minihin waxaad isticmaashaan kelmadda ah dadka Soomaalida ah Soomaali waa qoomiyad wiilka Ciise ee dowladda Jabuuti oo calanka leh baa Soomaali ah waa qoomiyadda qabiilka la dhaho Soomaali wiilka Gaarisa jooga oo aan jamhuuriyaddii xortahay ku jirin baa ah maxaan ku dhahay qoomiyaddii qabiilkii Soomaali marka ajandahaas waa ajanda gumaysigu soo minguuriyay dadka af Soomaaliga ku hadla maxaa annaga dadka af Soomaaliga ku hadla naga galay dad af Soomaali ku hadlo Jeenaysa jira dad af Soomaali ku hadlo Yuhuudaha jira dad af Soomaali ku hadlo Itoobiyaanaha jira maxaa salaantooda ii geystay dawladdooda salaamaraysa waxaad arkaysaa madaxweyne dhan oo maamul goboleed madaxweyne ka ah oo la soo fariisanaya dadka af Soomaaliga ku hadla war ma ahan dadka af Soomaaliga ku hadla dadka Soomaalida baan salaamayaa dadka Soomaaliyeed hadhin xataa Soomaaliya hadhin xataa dadka Soomaalida ah meel ay joogaanba qoomiyadda Soomaalida ah meel ay joogaan baan ciid mubaarak leeyahay kelmaddaas isticmaala waa assassination laydiin soo marguuriyay maan ku dhahay ta arinta dadka af Soomaaliga ku hadla maya hadday barteen maxaa salaanteeda kaa galay adiga wax maxaan ku dhahay ingiriisku markuu dadkiisa salaamaya ama u hambalyeynaya ama ciidan leeyihiin madaxweyne Trump ma dhahaa dadka ingiriiska ku hadlaan salaamaya ma dhaho wuxuu dhahaa dadka Mareykanka baan salaamaya dadka Mareykanka baan salaamaya u hambalyeynaya buu dhahaa ma dhaho dadka ingiriiska ku hadla ma dhaho waa assassination laydiin soo minguuriyay oo qoomiyadnimadiina lagula dagaalayo dadka af Soomaaliga ku hadlaan salaamaya maxaa dadka af Soomaaliga ku hadla idinka galay marka waxaan idin leeyahay war adinkoon qabiil ba qabiil kale u danaynayn niman yahow casharkii aad soo dhigateen wax ka barta meeshan waa la isla degayaa waxa weeye annagu aan kursiga kala ridanno aan kala jiijiidanno aan qabiilba qabiil ha riixa haduu rabo aan waxaan rabno aan isku samayno laakiin waxa weeye qoomiyadnimadayada markay timaado iyo dhulkayaga waa inaan u midownaa gacmo mida waa inaan u difaacnaa jamhuuriyaddii xorta ahayd waxay ku jirtaa very dangerous bay ku jirtaa ummadnimadayadii baa luntay waxaa lumay maxaan ku dhahayto qoomiyadnimadeedii baa luntay shucuubnimadeedii baa luntay macnihii dad waxaan nahay nooc kale ah ma fahmaysaa intaasaan idinku soo gabagabeynayaa aad iyo aad baan idin salaamayaa taleefanka gacantaan ku haysta waa idin soo qaban lahaa maalmahan waan xanuunsanaa walaal anigu ma ihi dadka eed sheegto oo
إن محن كنا هاي تو إن إيد شيكته وما تشعلي سببته آه إلهي سبحانه وتعالى ضد إيه لبم باتشرة أو آدي آد وحنوصل أو وحوي إن أنا وحي أربع الله يقن شرفتي إن الحمد لله هو ودم بداف إن مرك التليفون كان عنده وكهيا سارة على سر بينا إذن جارسيو ساس لا اللي جد واحد بدن كمسي يشير كرو أو رأيينا إلا ما قيب سنكرو walaalayaal maadaama aan taleefanka gacanta ku hayo aanan iska xanuunsanaa maalmahan waxaan idin ka maqnaa waa iska xanuunsanaa oo hadalka ay dibayayba marka alxamdulillaah rabbil caalamiin aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan idin leeyahay war gaalkacyo iyo ilaahay horta maxaan ku dhahayto dantayada hanna tuso umada Soomaaliyeed hadaan nahay laakiin gaalkacyo cadaada iyo maxaan ku dhahayto marka iyo isku burbursada adinku waxna ma kala qaadanaysiin waxa weeye buunkii la xaday xagee lagu tumi doonaa weeye waxa tiin dad isku tabara hadana waxa tiin dad waxa tiin dhaqan ku kala baxa laakiin waxa weeye war dalkiina iyo dhalashadiina qabiilkiina Soomaaliga ah ama Djibouti joog ama reer Djibouti weli mana adinku waad naga yartay dadkiina Soomaaliyo Soomaalida ah ee Djibouti jooga wariyaan la idinku dhexel milmina qoomiyadnimadiina ilaalsada idin leeyahay laftirkiina labada gumaysiga ku jirtana sidoo kale leeyahay Soomaalidu xor tahayna taasan leeyahay minnimaduna waa muhiim wallahi billahi baanina aan kala shubaneyn hadaan la midoobin wala gumoobaya aad iyo aad baan idii salaamaya walaalahay aad iyo aad dad badan baa yiri soo qabo taleefankan gacanta ku haya qofkii aan imaqleyn waana xanuunsanaa macnii wax badan baan hadlin markii qalalaasi xataa Soomaali galbeed ka socday waan rabay inaan ka hadlo laakiin waxa weeye waan xanuunsanaa waan rabay inaan idin soo galo marka waxaan rabay inaan inta risaalada idin soo gaarsiiyo oo taleefanka kor uma sii hayn karo walaalayaal waan yara xanuunsanahay aad iyo aad igaali ahaada fariintaydaasaan iyo risaaladaasaan idin gaarsiinayay aad iyo aad baad u mahadsantihiin Ilaahay subxaana wa taala Soomaali Soomaali qabiilka la yiraahdo Soomaali meelay joogaanba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaysan ayagu lahayn dhimaaya dadka ku dulmiye waxaan leeyahay Ilaahay cadawgooda ha jabiyo oo qoomiyadnimadoodii baa lumi rabtay Ilaahay subxaana wa tacaala qoomiyadnimadooda ha u ilaaliyo iyo midnimadooda wax weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala dambiyadii aan galnay oo tirada badnaa iyo xasuuqii aan anagu isxasuuqnay iyo waddankayagii aan ku jisaanay Ilaahay ha naga cafiyo iyo barwaaqadu nasiyo aan ku jisaarnay iyo waddankan wada luulkiya dahabka ah anagoo yariis ah maxaan waayay aan ku jisaarnay karbaashkii nala wax yar baan la qanjarufta walibana Ilaahay dhibaatadan geysanay iyo saan u jisaarnay naga ma goyn waxaan leeyahay Ilaahay ha naga cafiyo Ilaahayna ha naga qabto aad iyo aad baan idii salaamayaa risaaladaas isgaarsiiya ilaahay subxaana wa tacaala qeyr ha ku siiyo cawil ilaahay intii xanuunsanna ha caafiyo ummadda muslimiinta ah iyo dadka soomaaliyeed oo iska dhibo balaayada iyo maxaan ku dhahayto sunta loogu aasa maalin walba meel walba iyo maxaan ku dhahayto xeebaha waxa weeye hadda waxa la sheegayaa takada barbara in lagu aasay sun ma fahmaysaa hadda waxa weeye hadalka yaraayoon hadla qanda ay qabatay indhaha dhana ay gaduudaso ay ma jeedaan qanda waxa ay qabatay aad iyo aad u badan taleefankara kor baan u hayaa laakiin wallahi maalmihii dhaweeyto dhan hadalka xataa idibaya waa idin la hadli lahaa sababtoo ah waa rabay intaas inaan idin iraahdo laakiin hadda waxaan moodaa inaan xoogaa soo roonaanayo aad iyo aad baan idin salaamayaa ilaahay ha idin xafido iga raali ahaada damacaan nibcaan aad baa kuu salaamayaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته